السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ألكن وابيش ميريا وحنا هلنكو سوغادلنا مدشا سومالان جري وكا هذا الشي قودهان سحر باراركا غارهانا فرستي ورفضا إيا نظامكا اسبيادا بضان ومركا سيهوريا لقلاها وكلدا تاسو عيبا ودرين قيباها كلدون إيا خصيصو وإيا كلها دلين قدوميها قلاها وكلدا يقو مركا سي فرين تاسي أي عمرين هودو أي كمد هايد ويلاليو نظامكا يسرودا ugu soo doortay oo dadweynaha soo doortayna oo rabitaankooda raali geliyo iyadoo laga doorayo oo la ilaalinayo markasta dastuurka jamhuuriyadda qaranka Soomaaliland kaasoo ah badiga xeerarka iyo shuruucda dalka u degsan kay ka soo unkameen laguna maamuli karo dalka oo ah ka kaliya ee aynu haysano marka la eego rasmi ahaan guud ahaan bulshadana ay haysato hantida kaliya ee markaasi qarankani u leeyahay tahay yaani in dastuurkaasi qiimaha ugu fadhiyo oo ah in gudahan ku xilka haya iyo ku soo socda iyo ku dibadda ka jooga muwaadin in la ilaaliyo waxaana ku soo bandhigeen xubnaha kamidka dhalinyaradooda markaa degto Soomaaliland jiray qaybaha asaarta oo kala duwan oo ay boqolley ku saleeyeen taas madal maashada waxay ku kordhay iyo inta ay kordhay boqolkiiba ay ku soo qaateen halkan iyagoo markaa fariinta culus bulshada u soo jeedinaya bal waxay doonaynaa inaan ku wada degno halkan waa Bich Media oo idin leh halkan anaga fogaanna ee ku xidhnaada barnaamijyadeeda iyo guud ahaan fariimaha aanu soo gudbinayno ee bulshada aanu soo gaarsiinayno wasalaamu calaykum Soomaaliland jire iyo kulamadii warbaahinta ee joogtada aanu qaban jirnay maanta halkan waxaan doonaynaa in aanu hadallo aad iyo aad qiimo dalka ugu leh ka jeedino anigu waan soo koobayaa waa la sii faahfaahin doonaa waa ka ugu horreeya horta nabad baynu ku wada dhaqannahay nabadda ha la ilaaliyo dastuurkana dastuurkaasaynu ku wada dhaqannahay isagana aan ilaashanno dastuurkana ha la ilaaliyo maceeshada iyo nolosha dadku ku nool yihiin ee dadku ay maanta aada uga cabanayaan dowladdu gacanta ku haysana ha la ilaaliyo si markaa nabaddu ay u sugnaato oo miceeshadana loo ilaaliyo waa in dastuurka iyo qawaaniinta aynu ku wada dhaqmayno iyagaa fura waha aynu ilaashanaa oo weliba taanu maanta fariinta u diraynaa waxa weeyaan xeerkaa dhaqan galay ee xeer iyo 14/2022 xeerkaasi sidaa uu ku dhaqan galay ee baarlamaanku uu uga saaray ajendihii ee ay u qireen inuu dhaqan galay iminka ula yaallo guddoomiyaha golaha wakiilada xeerkaasi waa xeer dastuurkii aynu leenahay ha la ilaaliyo ku salaysan xeerkaasi sidaasuu u dhaqan galay waxaanan u mahadnaqaynaa xildhibaanada cusub ee gartay in xeerkaasi uu dhaqan galay ee waajibkoodii ka soo baxay lagu dhaariyey waxay u dhaarteen dalka iyo dadka iyo dastuurka iyo diintooda u dhaarteen inay ilaashadaan aad baan ugu mahadsan yihiin imikana ha la sii ilaaliyaleenahay oo waa in arrintaasi ay noqotaa arrin dad bulshaduna sidaa u ogaato ururadii inay furmayaan oo ay tahay in fursad weyn imika loo helay in 20 sanood kadib la helo ururo iyo siyaasiyiin sidaa kuwa imika soo galay dalka halan karaya wabillaahi towfiiq imika halkan waxaanu ku haynaa dastuurkii ummadda soomaaliya ay dhigatay ee kala wadaayey dastuurkuna waxa uu yahay sharci wal oo inagu aynu maxaan ku lahdayay aynu dhigannaba waa inuu dastuurka waafaqaa wixii aan dastuurka waafaqsanayna de wax inaga ummadda ku ummaddu raacdo maaha ilaa uu dib u soo galo oo ay maxaan ku lahdayay wakiilada sharciga inoo dejiya ay ka wada hadlaan marka waxa weeye sidaa uu sheegay doctor cabdisalaam weeyaane xeerkii doorashada qaanuunku wuxuu dhigayaa in 2023 gudaheeda uu ka soo jawaabo madaxweynuhu haddii 2023 cisho ay ka badato heerkii automatically uu hirgalay markaa dood ka furani ma jirto waxaanu jecelnahay
إن سيدا أمدنا يفهمتو حق الذي نوي أنا قلنا دي يدك في مانو كم إنه حق عسنا أنا قلنا عنده معايا إنك لصار يو أنا مسنه مدة لبعض مدن عبد الرزاق خليف أو محان كل هذا بدون بها وكيلة أرتو وحن إلى هاي هاجبر ينين إلى هاي حق كتسو ربي أرينا الحق حقا وارزقنا اتباعه ورسوله كدو عايسين شري أو وحي حق إلهي دون تصوي دكو المعاميو مركا مركي آد ماشا تمنى أنا قلت قلوب كيغني أديغا أمبا قول هون نغطو أمبا مهان نغطو تأييد كالوسيك الله بعضا بيه أديغا أيانا أنا قلت رجيني إني إلهي كوكيانو وانو إلهي هو كوكياني ummadan ku dooratay ee madaxdaadu tahayna waa ummad waxa weeye dowa wakiilada oo wakiiladana ummad bay ku wakiiliino soo dooratay marka mas'uuliyadda ilaahay ha ku tuso sharciiga iyo ixtiraamka nimanka dhowraya taqdirkiisa waa wakiilada waa dugsoonta dawladdu waa saddex iyo saxaafadu oo yanaa imi kala gu soo dareeyba oo liido waa sultada afraad soomaad garad marka waxa weeye sharciigu idinkii dejiyay ee laydiin doortay inaa ilaalisaan waxa weeye deynaa ilaalisaan oo amanada ilaahay hortii ama mas'uuliyadeeda qaadaan ummadna hadda inay baan ku habayay sharciiga dhowrin ee ummad noqon mayso dowlad bila sharciina ma jirto dad mujtamaac bila sharciina ma jiro marka waxa weeye taasina waa taa halkii uu sareysanay maanta aadaa jooga waxaanu doonaynaa sharciga isaga ah ee xeerka isaga ee sidaa uu sharci garoobay ee aan meel laga noqdo jirin iyadoo dalal uu leeyahay oo sharci ayna jirin in dhaqso xafiiskiina uga soo baxo yaa oo uu hirgalo waxaa kaloo intaan idinku maxaan ku laaday ku daraya waxa weeye dhibaatooyin fara badan baa imika dhulkii abaar baa la sheegayaa abaartiina waxa weeye in iyadana loo ogaado waxaynu madina baahan u qaban karno marka arrintan ay lahay hayn laga soo qaboojiyo abaarta laakiin waxa loo baahan yahay in maxaan ku raadayay deel gacanta la isuda qabsado muxaafid iyo mucaaridba sidii taana wax looga qaban lahaa waan idin faraynaa anugu intaasaan kaga baxayaaye qodobka hore waa sharciga ururada ee ansaxay marka la eego dastuurka in sidiisii lagu fuliyo oo maaragtay runtii dee lagu dhawaaqo inuu dee fulay oo ururadii la furto ta labaad waxa weeye waxaanu ka hadlaynaa maciishada oo maanta bulshadu aada uga cabanayso marka waxaanu kula talinaynaa xukuumadda iyo tujaarta inay iska kaashadaan ma garanaysaa sidii loo jebin lahaa cuntooyinka asaasiga sida bariiska sonkorta saliidda daqiiqda oo dowladdu hadda cashuurta dalalka qaar waaba la kaba at least ay ama cashuurta waqtigan adag aynu ku jirno cashuurta laga dhaafi lahaa ay iyaguna tujaartuna u jabin lahaayeen oo dowladda iyo tujaartu ay iska arkaan oo maciishada yacni waqtigan adag aynu ku jirno sidii aada loogu jabin lahaa bal quutu daruurigu maanta halkuu marayo iyo ascaarta ku korodhayna waxaynu akhriyi doonaa xamse oo maaragtay runtii bal dee halka inta ku koray muddadan dambe markii dee bakhaarada iyo maaragtay lasoo marmaray waxaanu annagoo soomaaliyan jira ah isku xil saarnay mas-uuliyad ah inaanu baadhitaan ama research aan ku samayno isbeddelka miceeshada ee ku dhacay somalilan sannadaha 2020 iyo 2021 oo sannadkii hore iyo sannadkan maanta isbeddelka ku dhacay miceeshada qiimaheeda oo runtii buuq badan ka dhaliyay bulshada isla markaana aynu arkayno saameynteedii iyo dadku siday uga qayliyeen minbar ilaa galbeed sonkortu kontonka kiilo waxaa ku kordhay $8 iyo badh oo u dhiganta boqoley ahaan 535 daqiiqda kontonka kiilo waxaa ku kordhay $7 sannadka 2020 ilaa 2021 oo u dhiganta iyaduna 535 bariiska kontonka kiilo waxaa ku kordhay $2 oo u dhiganta 7.6% baastada 10 kiilo ama kartoonka waxaa ku kordhay $2 oo u dhiganta 28 iyo badh boqolkiiba saliidda 20 liter waxaa ku kordhay $15 oo u dhiganta 74% batroolka 1 liter waxaa ku kordhay
0.31 cent ama 21 centi oo u dhiganta 500 iyo 30 diiselka ama naaftada halkii litir waxaa ku kordhay 18 centi oo u dhiganta 400 iyo 30 guud ahaan celceliska kordhay waxa weeyaan 100 iyo 30 oo runtii ah 100 aad u badan. Waxaanu soo jeedinaynaa oo aanu isleenahay dee ku kordhiya xukuumadda iyo ganacsatada iyo ciddii wax ka qaban kartaba in cashuuraha laga yareeyo xukuumad ahaan, inaynu isku dayno dee xukuumadda inay cashuuraha ka yareyso, in la kabo kharashaadka miciishada, in mushaharka loo kordhiyo shaqaalaha ciidamada iyo macalimiinta, in ganacsatada faa'iidadooda ay yareeyaan oo ay u naxariistaan dadkooda maadaama lagu jiro waqti adag oo maanta taariikhdu ay qormayso, waayo waxaa lagu jiraa xaalad aad u adag. Waxaa jira coronavirus oo dunida oo dhan dhaqaaleheeda saameeyey. Wadda dhaqaalaha ugu badan ee ina soo gala waxa weeyaan waa dhaqaale inooga yimaada dadkeena qurbaha jooga ee inoo soo dira, xawaaladaha iyo xoolaha, iyadana abaaro dee xoog labaa dhacay oo xoolihii aynu diri jirnay hoosba u dhaceen. Xajkii aynu geyn jirnayna dee coronavirus baa saameeyey oo xoolihii la dhoofin jiray sanadlaha xoog bay hoos ugu dhaadhaceen. Marka waxaan arkaynaa dhaqaalihii bulshadeennu inuu guud ahaan hoos u dhaadhacay maadaama oo ilihii ugu ballaadhnaa ay yaraadeen ee dakhliga ahaa. Marka waxaanu soo jeedinaynaa in laysu naxariisto, in laysu naxo, islamarkaana laysku tiirsado si wada jira wax looga qabto dhibaatooyinka taagan. Waxa kale oo aan ku darayaa intaas oo aan soo jeedinayaa waxaa jiray maalmahan dowladda hoose Hargeysa iyo Tabarucaba laba arrimood oo warbaahinta aad u soo galay oo ah cashuuro lagu soo rogay dadka dadkeena shaqaalaha ee ka shaqeysa tagaasida iyo dadka shaqaalaha ee ka shaqeysa sariibada xoolaha lagu qalo oo labaduba ka cabanaya cashuuro dheeraada oo aada u badana waqtiga lagu soo rogay. Waxaanu soo jeedinaynaa maamulada dowladaha hoose oo aan niman dhalinyaro iminka un la doortay ku jira waqti tijaaba, dadku ay si kal iyo laaba ay u soo dhaweeyeen inay dadkooda u naxariistaan, gaar ahaan waqtigan adag ay dib u eegaan cashuuraha aan baarlamaanku xeerka ka soo saarin ee ay keenaan iminka. Waa haray dowladda hoose waxay aad iyo aad u mashquulsan tahay inay dadkii danyarta ahaa ee wadooyinka wax ku iibin jiray inay ka daadiyeen. Waa ilaahan waxba kuma iibin kartaan adduunkana, waddo aan wax lagu iibin ma jirto. Magaalada New York la idhaah ugu yaraan 20,000 oo ganacsato oo wadooyinka wax ku iibiya baa jira. Waxa la idhaahaa New York Street Vendors yaa la idhaahaa, way kiraysan kari waayeen dhul, meel kale wax ku iibiyaanna way waayeen. Waddanka quruxdiisuna waxay ku dhisan tahay quruxda dadka, nolosha dadka. Haddaad ka qaadisaan waad u diidaan inay wax iibsadaan, dee wax siin maysaan. Wadadooda ha ku soo noqdaan, waxooda ha ku iibsadaan. Quruxda halkaasay ku jirta waddadii aad xidheen, aad dadkii ka eridayn boorka ka dhacay foolxumad oo aad yaabaysa, kolkii dadku ku shaqaysanayeen qurux bay ahayd. Waxaa taa ka daran waxaa tidhaha in xoolaha magaalada ha laga saaro, burhorta ka saaraan dadku, iyo intaanay ka saarin dhulka lootee debadda ee beeraha laga wada dhigtay aan waxba lagu beeraynin. Kurta kuwaa baabiic xoolahan magaalada lagu haystana dad baa ku nool oo caruurtooda jaamacadaha kaga bixiya oo nafaqa ka dhigta. Waxa aad shaqo ku leedihiin waxa weeye waddada iyo hadiya qashinka kuwaa gura. Dadkana ha ku tiigaanina waxa aydan garanayn shalaytaa dunida timaadeene noloshu caynkaasay ahayd. Xoolaha yaan laga saarin, geela iyo lo'da iyo midna yaan laga saarin. Haddii kale dee dhulka banaaya dadka dhulka halkaasaa loo daaqiyeen lahaaye. Waxa weeye ha soo gelina dadka danahooda gaarka, ha soo gelinayo noloshooda, ha soo gelina. Dowladdu waxaan leeyahay kaaba maciishada, haddaydaan kaabayna idinkuma ganacsado noqdo. Dowladdu ha ganacsato bariiska iyo baastada iyo caana wax kastaa keento sicir jaban, sidaasaa lagu helaya. Laakiin haddii lagu sii daayo manaxanadan ee ganacsatada ah oo weliba dowladdu qayb ka tahay, ee socon maysay dadka waddanka loo aad u shaqaysaan oo mushaar baad ka qaadataane, yaadaro aad yar oo u dhiga haddii ay bayacagta. Sidaasaan oon lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.